sagaalka degmooyin tartan ay ku jiraan anaguna tartanka degmada Axmed Macalla Haarno hadaan nahay waxaan rajaynayaa inaan kaalinta koobaad galno gudida horumarinta degmada Axmed Macalin Haarun bulshada degmada iyo maamulka degmada Macalin Haarun oo iskaashanaya ayaa olole nadaafadeed iyo mid wada banaynba ka fuliyay degmadaasi gaar ahaan aaga bari ee degmada maadaama uu ay maanta ku beegnayd khamiis bilood dambaysa oo ah maalintii ay dawladda hoose ee degmada Hargeysa u astaysay ololaha nadaafadeed iyo wada banayn waxay gudidu sheegeen bilaha soo socda ee afraad iyo shanaad inay sii socon doonaan qorshayaasha horumarinta degmada Macalin Haarun qaar ka mid ah gudida degmada ayaa ugu baaqay bulshada inay kala shaqeeyaan horumarinta degmada gudida degmada Axmed Macalin Haarun gaar ahaan aaga bari iyo guud ahaan xaafadaha qaybo badan oo ka kooban saaka waxaan ka qayb qaadanaynaa ololihii nadaafadda iyo wada banaynta ee maayirka degmada maayirka caasimadu uu ku baaqay marka hadaan u nahay degmada Axmed Macalin Haarun bulshadii deganeyd odayaasheedii culimadeedii waxaan saaka ka howlgalnay degmada Axmed Macalin Haarun gaar ahaan aaga bari xaafadaha aaga bari ee ka area ujeedada shaqadaana u qabanayno iyo waxa tii wala wada garanaya dewa in laga qayb qaato nadaafada iyo feer dhowrka iyo balqabka xaafada iyo guud ahaan caasimada ilaahay ma hadii maanta waxaan ka shaqeynaynaa xaafada Axmed Macalin Haarun qaybteeda bariga oo si mutadawacnimo aan uga shaqeynaynay oo wadooyin aan xilnaan u baneynaynay dhirta garawaaga la goynayay runtii shaqo fiican baa ka socota dadka xaafada aad baan ugu mahadcelinaynaayo si fiican bay noo isugu ay garab taageen dadku u helay in imka wadooyinka markay arkeen maamulka caasimadda Hargeysa maanta sida fiican u shaqeynaya ee waxtarkoodii la arkay dadkii dadweynii reer Hargeysa aad iyo aad bay maanta u helay in Cabdikariin Axmed Moogey iyo tiimkiisa shaqada fiican ay umada u hayaan ayaa cid walba dareemaysa aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen shaqo fiican baa laga socota dadweynahana waxaan ku baraarujinaynaa inay iyaguna inta ay ka badanba ay la qabtaan cid kasta oo wanaaga xaafadda ka shaqeynaysa ama banayn ahaato ama garan waa ahaato waa dhibaatooyinka ama carqaladaha ina hortaagan mataqaana xaafadda ay leedahay camalkani runtii waa camal aad u cajaa'iba waa camal khayr badan ku jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga waramay nin laan ku soo baxday waddada ka leexiyey oo ilaahay subxaana wa tacaala ugu dambi dhaafay janno ku abaaliyey saaka inteedan waxaan u taagannahay inaan ka qayb qaadano nadaafadda iyo wada banaynta iyo haddii alla kuu roo yahay ololaha nadaafadeed ee ka socda guud ahaan caasimadda gaar ahaana xaafadda tana degannahay degmada Axmed Macalin Haarun qaybta eriyada ka oo runtii laba aag saaka aan ku jirnoon la banaynano wadooyinkeeda saaka loo soo kalahay dhammaan xubnaha runtii ila jooga oo injineerada iyo odayaasha iyo culimmadaba leh had baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha xaafadda oo runtii aad u soo dhaweynaya meel kasta oo runtii aanu taagannahay dhirtii xataa xaafadaha ku hortaalay ee garwaayada xumeyda harsanayeen banaynteeda runtii aan ka hadlahayno runtii aad u soo dhaweynaya waxaan insha allahu tacaala inoo ballana in iska kaashanno wada banaynta iyo nadiifinta guud waxaa runtii inoo ballana inaynu beerno oo garwaayada wadooyinka fool xumeynaya ee guryaha fool xumeynaya inta iska goyno inaynu ku beerno dhir qurux badan oo maaragtay bilic leh oo intifaacsano oon harsano aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa in dhulka xidhan ee seesan ee ay leeyihiin dadweynaha ku nool haddii ilaahay ka dhigo in qof kasta uu isxilqaabo oo jagadiisa banneeyo oo garanwaagana ka garaaco xashiishkana ka qaado si aynu u helo magaalo qurux badan iyo xaafad qurux badan oo haddii ilaahay ka dhigo aynu bilicdeeda insha allahu tacaala haddii ilaahay ka dhigo wada daawano muraayad inoo noqoto qaar ka mid a xaafadihii ay saaka ka fuliyeen wada banaynta iyo nadaafadda ayaa iyaguna uga mahadceliyey guddida horumarinta degmada iyo dowladda hooseba guddida degmada Macalin Haarun waxqabadka fiican ay qabteen aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa annaguna anagoo xaafadiya guddida iyo degmada Macalin Haarunba waan la shaqeyn doonaa insha allahu tacaala khadar cismaan gaas oo ku hadlayay afka degmada Macalin Haarun ayaa dhinaciisa isaguna halkaasi ka hadlay maanta oo ay tahay taariikhdu bishii 3 ku beegantay khamiis bil u dambaysa oo ololihii caasimadda ee maayirka caasimadu u askeeyeen caasimadda la nadiifiyey wada banaynta maanta degmada Axmed Macalin Haarun anigoo ah jawmitirka degmada Axmed Macalin Haarun waxaan wada banayn ka wadnaa xaafadda hodan hilis waxaan la shaqeynayaa guddidii dhalinyarada guddidii odayaasha cuqaashii degmadu marka hore ilaahay baa mahadle mar labaad waxaan helnay gudoomiyaha degmada cabdiraxmaan aadan qorgaab
oo amaamirtiin si aan maanta shaqadiisiyo amaamirtiisan banaayno waxaan leeyahay caasimada Hargeysa 9 degmooyin tartamay ku jiraan anaguna tartanka degmada Axmed Macalin Haaruun hadaanay waxaan rajaynayaa inaan kaalinta koobaad galno. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بس ما عادش بتحل مفرم 10 دولار بعد كشبان كرتا شن بعد كشبان كرتا شن يتون بعد كشبان كرتا لا بعد تم بعد كشبان كرتا